gooca cadde waa magac maalmihii ugu dambeeyay si weyn ugu soo dhacay dhagaha bulshada Soomaalida. Wax ka badan 100 kun oo jeer ayaa lagu qoray magacan baraha bulshada ku kulanto ee internetka ku yaala. Waxa uu ahaa kan ugu caansan ee loogu hadalhaynta badan yahay toddobaadadii ugu dambeeyay. Aragtiyo kala duwan oo laga bixinayo ayaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta galay. Dadka qaar waxay sheegeen in gooca cadda tahay goob ay ku go'doonsan yihiin ciidamada dawladda Soomaaliland. Kuwa kale ayaa ku sifeynayay god ay galeen ciidamada qaranku oo ay 4 jihaba kaga hareereysan yihiin kooxaha kala aragtida duwan ee laascaanood kula dagaalamaya. Halka si weyn loo arkayay maleeshiyo beeleedo ka imanaya deegaanada Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan Puntland oo warbaahinta u sheegay inay ku socdaan gooca cadde. Haddaba waa halkee gooca cadde maxay tahay dagaalsama ka dhaca? Ku soo dhawaada warbixin kooban oo iskiin bari doonta idinka iyo gooca cadde. Sidoo kale waxaad wax ka ogaan doontaan furimaha hore ay ku dagaalamaan Soomaaliland iyo ciidamada Huwantu. Gooca cadde waa deegaan uu ku yaallo mid ka mid a saldhigyada militari ee Soomaaliland ku leedahay gobolka Sool, gaar ahaan duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood, waana saldhig ka tirsan taliska qaybta bari ee xaruntiisu tahay Oog. Jeneraal lagu magacaabo Cali Barre Xuseen oo ah taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa halkan ka arrimiya, balse waxaa hadda ku sugan saraakiisha ugu aqoonta kartida iyo waayo aragnimada badan ciidanka qaranka jamhuuriyadda. ciidamo lagu qiyaaso 20,000 oo askari ayay hoy u tahay, waxaana halkan yaalla saanad militari oo culus. Inkasta oo xogaheeda aad loo ilaaliyey, haddana xogo kooban oo laga helay dhinaca satellite-ka iyo ilo ku dhowdhow ayaa muujinaya inay saldhiggan ku sugan yihiin kontumeeye taangi oo ka kooban dhowr nooc oo midowgii Soofiyeeti farsameeyeen oo ay ka mid yihiin T-55 iyo T-62. Gantaalaha Ruushku sanceeyo ee loo yaqaano BM-ka ayaa xoguhu daaha qaadayaan in ka badan 70 xabo isugu jira nooca 40 dhuumood leh iyo kuwa 12 dhuumood leh ay ku sugan yihiin, waxaana dheer hoobiyeyaasha lidka diyaaradaha, noocyada madaafiicda goobta iyo ku dhawaad 8,000 oo tignikada hubaysan iyo gaadiidka gaashaamane sida beebeeyada isugu jira. Gooca cadde waxay cidhifka waqooyi kaga beegan tahay kantaroolka dhinaca Garoowe looga baxo ee magaalada Laascaanood, masaafo dhan 8 kilomitir. Goobtan ma jiro haba yaraatee wax dagaala oo ka dhaca. Waxaa ka horreeya 3 fadhiisimood oo dhinaca isku haya, islamarkaasina laga difaaco oo 5 kilomitir dhinaca waqooyi bari, koonfur iyo waqooyi galbeed kaga teedsan. ciidanka halkan degani intooda badani waa kuwa aan weli dagaal gelin iyo kuwa lasoo nasiyey oo goobahoodii dagaalka lagu beddelay guutooyin kale. Haddii aan dhanka maabka ka eegno, goobaha Laascaanood kaga sugan yihiin ciidamada Soomaaliland iyo weliba kuwa ka soo horjeeda. Kani waa maabka magaalada Laascaanood iyo jihooyinkiisii. ciidamada qaranku waxay ka joogaan dhinaca galbeed, aagga bari iyo dhanka waqooyi oo ah marinka isku xidha ciidamada galbeedka iyo kuwa bariga magaalada ku kala sugan ama aagga labada kantarool ee midna laga galo midna laga baxo magaalada ka kulaalaya, halka ciidamada dawladda la dagaalamaya ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ama cidhifyada ku toosan jiidda ay ku sugan yihiin ciidamada qaranku ilaa dhinaca koonfureed. dagaalka ugu culisi waxa uu ka dhacaa dhinaca bariga ee aagga Maraaga ilaa buundada Booda. Waxaa lagu sababeeyey si ay ciidamada Huwantu u furtaan dariiqan oo isku xidha Garoowe iyo Laascaanood, dhinacoodana u ah marin muhiima si ay gurmadka iyo taakulaynta ugu soo maraan, halka ay iminka laamiga ka degaan marka ay soo gaadhaan Gambadha oo Laascaanood u jirta ku dhowaad 30 kilomitir, islamarkaasina socda 50 kilomitir oo Rafa dhinaca Hawdka, waxayna ka soo galaan magaalada dhanka koonfureed oo ah albaabka keliya ee u furan kooxaha dowladda dagaalka kula jira. qaybta 20-aad oo ka mid a qaybaha ugu awoodda badan ciidanka qaranka ayaa afaafka bari ee magaalada Laascaanood deggeen, waana qaybta uu hogaamiyo jeneraalka hoodada dagaalka ku leh ee Faysal Cabdi Bootaan. 3 kilomitir ayuu u jiraa kantaroolka bari ee magaalada. dagaalka labaad waxa uu ka dhacaa dhinaca galbeedka oo ay Huwantu isku daydo inay kala xidhaan ciidamada galbeedka iyo kuwa bariga ee Soomaaliland. albaabka galbeed waxaa ku sugan ciidamo teedsan tuulada iyo Goori ilaa taliska gooca cadde, waana ciidamada uu hogaamiyo jeneraalka la mari waayey ee Mahad Cambaashe. masaafo dhan 1 kilomitir ayuuna u taagan yahay kantaroolka galbeed ee magaalada, halkaasoo uga leexdaan dhanka waqooyi oo ay kaga xidhmaan ciidamada jihada labaad ka difaaca gooca cadde.
dhinaca waqooyi waxa ku sugan ciidamada difaaca koobaad ee taliska go'jacade wax ka yar hal kilometir ayayna eegayaan xafiiska gobolka ee magaalada Laascaanood iyo xaruntii kastamka waana kuwa saaran labada buurood ee ay dhexmarto wadada aada saldhiga military ee go'jacade saddexdan jihood marka uu dagaal ka dhaco daqiiqada kadib waxa suurta gashay in ciidamada qaranku gudaha u galaan magaalada Laascaanood sida ku cad muuqaalkii ugu dambeeyay ee ay duubaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waxba saasa ee ay adeegsadaan ciidamada qaranku sidaad ku arki karto muuqaalkan idin muuqda oo muujinaya in kooxaha la dagaalama dawladdu dib ugu cararaan magaalada dagaal kadib iyadoo la arkayay gaadiidka gaashaaman ee ciidanka qaranka oo cidhifyada ka sii gelaya Laascaanood marka ay dib ugu celiyaan magaalada ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdaan fadhiisimahoodii hore taasoo muujinaysa in aanay diyaar u ahayn inay waqtigan ka saaraan ama gudaha u galaan magaalada Laascaanood iyadoo lagu macneeyay inay ka fogaanayaan khasaaraha culus ee ka dhalan kara maleeshiyaadka aan tababarka wanaagsan qabin inkasta oo dagaaladii hore uu dhacay dawladdu ku macnaysay mid ku koobnaa isdifaac balse dhowaan waxay dawladdu shaacisay inay u beddelayso weerar iyo howlgallo military oo qorshaysan xuduudda ciidan ee ku sugan iyo saanada military ee go'jacada taalla waa mid aanay adeegsigooda ku degdegin dawladdu intii ay colaadda Laascaanood jirtay ma jirto wax sawirro ah oo goobtan iyo guud ahaanba ciidamada ku sugan iyo kuwa dagaalamayaba laga hayo marka laga yimaado shirarka jaraa'id ee saraakiisha ciidamada wataa qaarkood qabtaan Soomaaliland oo ah dal aan la aqoonsanayn waa mid ka fogaata muuqaalo laga duubo ciidamadeeda iyo hubka ay ku qalabaysan yihiin ee ay ku hesho sifooyinka kala duwan maadaama ay saaran tahay cunaqabateyn dhinaca hubka ahi